lagu kala bixiyo todobaadkan ayaa iyana baaqatay iyo wafdigii uu hoggaaminayay madaxweyne axmed maxamed maxamuud siraanyo oo u ambabaxay maanta magaalada addis ababa ee waddanka ethoobiya. Qodobadaas iyo qaar kale oo aanu caawa ku soo qaadan doono wararka naqwada ah ayaa waxaa ila fadhiya istiidiyaha star tv ee magaalada hargeysa axmed maxamed cumar oo markaa talyaani loo yaqaano oo ka mid ah firfircoonayaasha xisbiga talada haya ee kulmiye oo baashayda midig fadhiya iyo nuur xaaji xuseen cumar xaashi oo ka mid a bulshada rayadka ah ee ka howlgashay magaalada hargeysa oo isna dhinacayga bidix fadhiya. Ku soo dhawaada barnaamijka. Waxa aan aad uga xunahay oo aanu jecelahay inaanu daawadayaashayada la wadaagno in caawa aanu halkan ka filaynay in ay timaado xubin ka socota xisbiga mucaaradka ah ee wadani oo barnaamijkan qaybtiisa hore ay si gaara u xusaynaysay. Hase yeeshee, markii aanu marti qaadnay kadib aan ka soo qayb gelin oo ka maqan markaa caawa madasha, taas oo runtii aanu aad uga xunahay. Haddaba barnaamijkeenan qaybtiisa hore ayaanu u gudbi doonaaye sida aad la wada socotiin, waxaa toddobaadkan dabayaaqadiisii ku soo gabagaboobay magaalada Hargeysa shir golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani uu lahaa oo markaa halkan ku dhammaaday. Haddaba waxaan jeclahay su-aasha ugu horreysa inaan weydiiyo axmed maxamed, taas oo hoosta ka xariiqaysa sidebaad u aragtaa guud ahaan natiijooyinkii ka soo baxay shirweynaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ah ee dhiggiina ah ee Wadani iyo saameynta markaa ay ku yeelan karaan guud ahaan siyaasadda qaranka Soomaaliland, gaar ahaan xisbiga Wadani? بسم الله الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله أشرف الأنبياء والمرسلين. بالله بقى مهل دهورتا مرقورة نقل لك إسلام نقول لها بين إيمان كان بكرنا إله نبي مسابق لوضع عن مهل نقيا محمد باشيتي ستار تي في وعاوة فرصدا نسيي إنا مكرد دورنا وحاس آد وروح محي مركلة حبنتي وطني متليسي أوميشن كمقن أو سو شيري ورجاها محمد باشي ومرر بدل سكوتي إنه لحيو ورش غير أي من أيام لكن نتيجة النقطتين مش كما قيهم أنت هذا بديت هرتها حسب وطني يشير كودي أنا جو فعلنا عن كت هاجنا هاي ما كان من سنة هاي وحن إسلاية هاي وح وساحد السياسة كسوكر لي وح كصوب حي الشركة الوطني hagar daamooyin siyaasadeed oo dhammaantood lid ku ah shuruucda iyo dhaqanka xisbiyeed ama kuwa qaran ha ahaato oo qaranku u dhigay maamulka xisbiyada ama ha ahaato qaar xisbiyada gudahooda ay samaystaan oo xeerarka xisbiga ha ahaateen. Haddii aan midmid u soo qaato, waxaa ka mid a waa laga maarmaan oo wax iska furan inuu xusbiga hoggaankiisa maxubnaha xusbiga ay markasta taageero u raadiyaan oy wadooyin kasta u maraan, laakiin ma aha wadooyinkii taageerada u raadinayaan inay noqdaan qaar shuruucdii dalka qaranka iyo ka hor imanaya kuwii xusbigaba, waxna yeelaya niyadsamida taageerayaasha ama xubnaha xusbiga ka tirsan. Waxaan doonayaa inaan istul taago waxaa arrin lala yaabo noqotay markii ugu horreysay ee dhacday in xusbiga markii ay doorashada ay galayeen shirka gudoomiyaha xusbiga Cabdiraxmaan Cirro uu si publica u yidhi gudoomiyaha xusbiga waxa ku weerashay beesha Hebelaayo. Arrintaas waxa ay lid ku tahay hanaanka iyo sharciyadda xusbinimo, waxaana ay ku tahay wax dhaawacaya xubinimada iyo kamid noqoshada xusbiga. Lala yaabo ah beel baan ku wareejiyey gudoomiyenimada xusbiga,
إذا وحي لكن أحمد أنت أنا دافعني سو أحسنتين وبيعرف ماذا شنو هي ولي وجود بين قاب لو كان دورته أما لو جنب نقدم مبادي يو حيال ما ميرا سو يمكن مثلا نحس بقى أو كان بيرا كم خوبنا سو قاب كدور شذا أفكي أن لقى أورانة قاب بيرا يسون لولا ما كانوا لي سأل كوها إنه ترى تاريخ ماي لو جم وحي نحس بقى ها والسياسة دينينا واحد استقرار دقن كأس سياسة يو خير نما واحد استحكالين ووح جذهنا ما هل لكن وح شرعيا نوع أو شرعي نوع قرنا وعملنا حسب هبلايا رواي حير ك ما ملك عذابته وح باريغرافي دي سقاب كمذا إن آنو قد بديس كمذا إن آنو حسب ويانا صفقني أما دينين إن آنو يانا مركا ويس كان عبا إنه أما دسو خاصل إسكو حد حطول لي أورا هيه بلو أما عين كان حال قبلية ده حال قرر لكن إنه قدومية حسبي هو قامين إياه وقدومية حسبي هو إنتو يسوسو تاقو فقاره وإذا هذا قدومية نيو حسبي بيرهب لي أكو رجي حاسا آد أنوه لي لباد كاملة صلاة دين تبيش ويلو أكو رجي بيش هاود أيو الورداد نقصو ورجي سيد الحسبي ده نصيو نوصو ورجي أنا نقص كمامولاني حتى شخص كو رجي سينا ده شخص يقول له شخص هيمل بافوري شيء وعقل سليم معناها يعني الرئيس هيمل بافوري شيء هنورا من أنا ده الرئيس نصي على كاتشاني وده سيد خير نما نقطة شيء ترى كاتشاني لكن هذا شخص كوري شيء كوري شيء وحوال لكن لا يعبي يسوع أو هبوك قف وحش على دين كوري شيء قف لكن هو إنه صفة شرعية أمرا أو حسب يسوع قرية أو مدرسة أو الله صو الله صو سمايا هذا نوع حليلي شروين الله شروينه والله طورنا يا واحد الله واحد اللي الواد قدوميكم الجارة واحد سلو قدو حقيقي قدو حسب هذا الشيء سو قدوميكم الجارة إن شاء الله عفرت إن إيش كده بدور شذا هدو هلا قدوميو وهلا كوري جندو لوار وحلا يا ما حاك هين سلو حكوا شبان ما دام قدوميو اللي هلك سياه هنا يوم أنا هلك بوري جي أنا ما كلا دور تبع أنا أورانين قدوميكم الجارة أنا طورانين وريجا وري جي أنا أورانين maxaa kalif haya in gudoomiyo ku meel gaar ah oo san waliba waa macna waxa question mark ba saaran shan iyo afartan cishe kadib ay ku horeysay hadii la doorto hadii la doorto hadii la dooro waa maxaa maxaa dhacaya macna waa ma wareejinay weeyadii taas waa arrin la yaab natiijo kale maxaa ka mid ah natiijo taas waa arrin wajigaab ku ah saameynta ay article 40 meeqa saameynta kuwa togan kuwa tugnaan kara xisbigi uu shiray قامو صو ساري وحالة طرتي مرشحي مدحوين النماء حسب قوتني وحالة طرتي قدوميها عرب كلفتيك ميلجاكا هو قامية على طرتي كدي حاكم إذا من شين كريم ترين سامين من شين كريم سامين كله حاكم إذا أولو أنا سامين تبان كله يعني استعجي عمو وحاكم إذا شركة قصدي شركة كلها دعوة شركة قلها دعاء شرعيا ما دور كرو قدومي واحد يجي هير 14 أو سي إيه مانديت كشروينها حسبها إنه صار دورته قام بحسبها كنتي قفلين تها هير نلقو يعني حبناها قلها دعاء تستور هذي واحد لقى بدل أنا كمان صحينا يعني وعشان تقدم ولي هي وقدم كشيء لعتناد هير كحبين تها أحزابته كسوة من كلبان حبناها قلها دعاء الشركة لو أنسحنا يي شركة هراء قيمة هراء أنباس قابسين مانصور ترى أيال الشيء لكن ضد كل مشي مركي ترى ذي الشيء وحلاقة صار ليز كمركي اللي تجي مع أنباس طور بقول يسديه ترحمنا وقت كثر سنة قلها ده أيال لقى صار وحلاقة دري أفر بقول بيشيء ليه بقول يسجار يلا بترحمنا يا شكي كلام لابا بقول ليرات بين قرين يلا بقى بقول ليرات سجلات ليرات بين قرين ليرات بحرون بقول يا سيدات هنا ترى خوري كشرين وحنا هو مقالة أوان هينا سدى عن وركوها إنه قد كا بقول يا سيدات كا وحلا وعي كاركو كاركي لوس مية أي كوجري الحين شركة أيال وعي وانو كا هينا حنمه وكم يدحس بقى وطن وصارتي وعي لهذين لكن حمله يسكوا يقولوا شو حملها ما تعرون يجيب ليش كتير حملها أسباب الله قصار. ثم دعي كرتون خردون دعي كرو حاجة فرصة ماذا ولا وايكرو. مايا وأحس بوحني وحبله ليقان هذا محمد باشا عمل قال ما كبر ليقان وحبني بدي سو أحس بكم ديها
kaarkiisa sabab loo waayo ma jirto oo loo replace karo cid kale loo geliyo oo haddii la yiraahdo way dhinaadeen kaararkii baa la waayay way dhinaadeen oo xubnihii dibadda iska joogeen tiradii gashay golahana way ka dhinaadeen waa macquul oo iyagu waxay yiraahdeen kaararkoodii baa la waayay laakiin haddii kaararkoodii la waayay 108 xubnood xaggee kaararka ka heleen 108 kale ee lagu bedelay ee tiradii buuxiyay iyo inta kale ee gashay hagee heleen taas waa qodob qodobka kale ee ah isaguna meesha ka soo baxay waxa weeye qaabka dariiqada loo khaarijiyay guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga adkaadayhadii lagaa saaraqaabka anu lagama adkaan baan leeyahay qaabka looga saaray weye miyaan leeyahay anu waayo hadduu qofku marka uu aqbalo in laga adkaaday oo markuu tartan cadaalada helo marka waxaad leedahay doorashadu cadaalad ma dhicin uma dhicin waayo waxaan cuskanayaa dhowr arrimood baan cuskanayaa kow xubnahii golaha dhexe ee isaga taageeray waa xubnaha laga saaray meesha boqolkaadhalewle waa la waay waa xubnihii isaga taageeraya waxaa lagu soo darsaday tiro kale oo aan ku jirin sharcida xusbiga waan ku jirin oon ku jirin tiradii lasoo laga ciclaamiyey meesha ayaa lagu soo darsaday ma lahayaa golaha rasmiga xubnaha rasmiga tiradooda ee golaha dhexe ee wadan inta ay sheegeen iyagu imika hadda 698 baa fuuteeyey halka mansoor waxay ka sheegeen oo duuban shirkooda marka ay sheegayeen 400 oo xubnood inuu yahay tirada golaha dhexe markii ay tegeen ambassadorna 629 xubnood bay noqdeen baladbashe waa waxyaabaha cadaaladarada waa tahay kusoo noqon doonaa nuur adigoo indhihii bulshada rayidkaa ku eegaya natiijooyinka bismi illaahi raxmaan raxiim alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam horta waxaan doonayaa maxamed inaan yaro dul isaago xagga tugnaanta kow horta waxaa sharaf iyo karaamo ah guud ahaan qaranka somalilan iyo ummadda somalilan in xisbiyadan qaranku ay si nabadgelyo ah horta ay u qabsadeen shirkoodii waa arrin togan waana arrin wanaagsan qaranka somalilanna u wanaagsan markaad eegto jaararkeenna iyo dadka inala dariska ana waxay noqonaysaa tusaale aada u wanaagsan si kasaba ha u noqotay arrinta kale wanaagsanna waxa weeye si kasaba ha u dhacday in la qabtay shirki uu qabsoomay oo isaguna si nabadgelyo ah oo cid lagu doortay si kasaba ha u dhacday iyadana ay dhacday iyada taa laftigeeda marka maxamedow leego waa arrin wanaagsan oo tusinaysa ilbaxnimada iyo horumarka iyo dadnimada iyo aragtida fog ee maanta dadka reer somalilan ay kaga duwan yihiin wadamo badan oo jaararkooda ama qaaradda afrikaba waa wax lagu farxo wax la hambaliyeeyo weeye oo qofka garasho maalka ama haddii alla kuu roon yahay dadka siyaasadda odorosa ay aada iyo aada u qiimeynayaan hase yeeshee markaan maxamed oo dadweynihii nahay xisbiyadii dee aan u dhaxayno dee waxa weeye waxbaa dadku eegeegaan arrimaa la faaqidaa waxbaa la rogrogaa waxaad moodaa shirku siduu u dhacay inay farweyne ku godan tahay maxamed oo halka waxay kaga godan tahay dhawaaqyo badan baa maxamedo waxay kasoo baxayaan xisbiga gudihiisa kow axmed muumin seedoo kale markii de nin aada xisbiga ula soo shaqeeyey buu ahaa si kasaba ha noqotay nin aada uga soo shaqeeyey buu ahaa waxay ahayd axmed sida uu isagu sheegay caddaanka ah marka loo cod qaado guddoomiyaha cabdiraxmaan ee loo tiriyo brotokoolka isagaa number 2 ahaa xagga xisbiga xagga darajadiiyo si walba xagga xarafraaca dhinac walba isagaa mudnaa oo ahaa inuu number 2 noqdo dadkeennana waxaa iska caana maxamedow had iyo jeer laba nin haddii la dooranayo ka hore ee farta loo taago inay dadku iska wada raacaan waa dhaqan iska yaraa ay dadku yaqaanaan adigu waxyaabo badan oo kalena waa la sheegay maxamedow oo ay ka mid yihiin de in sidaa axmedba uu sheegay in tiro khayrulcaadiya saacadihii dambe la sameeyey oo lagu buuxiyey oo ninkan iyo dadkiisiina hoosa la dhigay iyadoo markaa xisbiga anigu dareenka i galay ama ay dadka siyaasadda u doraysa ay leeyihiin ninkani maadaama ay dee wixii iska beelabeela axmedow yihiin
malaha beesha awdal ee labadan in way yara kala bulsho badan yihiin ee looma eegin kan muxuu soo qabtay shaqadeeb soo qabtay muxuu xisbiga galiye halkuu kala soo dabaashay minna lama eegin ee wax la soo malaha kana in yar idin ka sadkroon sidaas horta wadaadka ha sida xaga tirada dadka dadku marka maxamed waxay leeyahay laakiin nuro ha hadii halka ka dhex galo ha balaysinka siyaasada Soomaaliland iyo xisaabtida siyaasadu ma aha wax ku cusub in qaabkan wadani uu maanta raacay iyo jidkan haye maxamed oo mid baa jira tusaale ahaan 2004 markii xisbiga kulmiyey murashaxa madaxweynaha ku xigeenkiisa la xulanayay cabdi xasan buuni oo aasaasayaashii kulmiyey ka mid ahaa oo axmed siilaanyo doonayay inuu ku-xigeen u noqdo waa la miqooniyey oo cabdiraxmaan baa la soo saaray ow cali faarax iyada oo jidka maanta wadani raacay mid lamida la raacayo laleeyahay allah yarxamay cabdi xasan buuni reeriid buu ka soo jeeda cabdiraxmaanna fee badan buu ka soo jeeda inuu farage heli karo ma wax gaarahoo taa lagu eedayn karaa baa wadani maadaama caynkaas ka soo soco cabdiraxmaan ow cali iyo sayla cabdiraxmaan seylici farsamadan oo kale ahayd oo qaabkan oo kale la maray waxba kamay duwanin kii ka dhacayay maxamedowbroco oo kale marka maxamedowwaaruntaina waxaynu ku wada dhaliri karno xisaabteenu iyo siyaasadeenu qaabkan maxamedow qayb ahaan horta waa run axmedow waa run oo laakiin waxa weeye habka loo maamulay ayaa yara kala aada u duwana taniniya waxay ahayd mid runtii wajigabax leh markaad eegto shasiyawuxuu maxamedow ka yimid axmedow nin shalayta xisbiga soo galay iyo nin intaa usoo halgamayay in nidaamkii brotocol ta maanta qura ee dilaysa xisbiga wadani waxa weeye war ninkan sidii brotocolka haddii la raaci lahaa oo axmed muumin seed laga adkaan lahaa cidina may hadasheen laakiin dareen baa jira axmedow leh oo muquunin oo bulshada reer somaliland garashamaalkood iyo aqoonyahankood iyo dadkan waxaab la ableeyey ee haddii alla kuu roon yahay siyaasadda udarose ee kala shaandheeya halkaa farweyn baa godan bay yidhaahdeen waxba usii dhaadhici mayne dareenku intaasuu dadku leeyahay halkaan anigu halkaa maxamed baashiiri uu dib ugu fifergareeyey ama dib ugu yar noqday cabdiraxmaan oo cali faarax iyo cabdixasan buuni may ahayn fahamku noocaa mu ahayn reernimo looma eegaynin oo looma eegaynin ee xusbiga kulmiye dee golihiisa dhexe dad ama hogaankiisu dee waxaa labada qof waa inay isku ama ujeedooyin badan ama isku faham badan ahaadaan ama xaalado badan ay isku keentaa labada qof ee wada jaan qaadaya marka cabdiraxmaan ow cali dhowr arrimood baay kulmiye waktiga ay kusoo qaateen oo ku doorteen labadi kun iyo afartii saamaynta ku lahaa gobolka awdal oo aan xagga faraha ahayn oo waa nin ha maya cabdi xasan buuni lamaylaba fara ahaan looma eegin oo kana ree hebel iyo kana ree hebel lama odhan laakiin yacni wadashaqayntoodii hore ee madaxweyne siilaanyo ay waqtiga dheer wada shaqaynaya aqoonta isu lahaayeen waa mid bay ahayd oo ugu hayay feber oo ahayd uguhay inuu ahayn inay waqtigaa deedheer soo wada qaateen laba cabdiraxmaan ow cali waxa uu kuleeyay ilaa maantada aynu joogno wuxuu kuleeyay saameyn xoogan buu kuleeyay gobolka awdal iyo meelo badan oo somaliland kamid marka waa nin horena madaxweyne ku-xigeen uga soo noqday dalka halgankiisii kasoo qayb qaatay dabeedna waxa weyaan waxa la isla eegay marka ay qoladii joogeen inay ahayn laba nin oo la tartansiin karo ee uu kani ka mudan yahay inuu soo galo kulmiye uu soo galo laakiin reer looguma jaangu axmed xaqiiqada inagoo ka duulayna maxaa markii dambe cabdiraxmaan ow cali loo muquuniyey oo saylici loo keenay waxaa dhacay waxoogaa hadduu saa ahaayo taariikhda lahaay oo caynka ahaa oo caynkaa lagu doortay markaa waxoogaa waqtigii dambe waa ka xisbi guuldaraystay doorashadii aan ku guuleysan cabdiraxmaan wuu dadaalay intii karaankiisa weliba gobolka awdal oo warkaa weliba de uu la tartamay nin adeerkii ah oo madaxweyne ah 2004 ahaa
marka hore wuxuu ka keenay cod fiican marka labaad wuxuu waxa yar yimid khilaaf isaga iyo madaxweynaha hadda waqtiga gudoomiyaha kulmiyaha ayaa dhexdooda khilaaf yimid khilaafka ayaa waxa dhacday inaan sidii saxda ahayd loo maamulin aan loo maamulin oo loo daaweynin ayaa dhacday taas baa keentay markaa in waa tahay waxaad arki kartaa haddii reernimo la odhanayo imhara caynkan la odhanayo dee waxay noqon lahayd option kale noqon lahayd laakiin waa tahay waqtigu aad buu soconayaa intaynaan mawduucan weli ka bixin nuur sida laga warqabo natiijooyinkii shirka waxaa ka mid ahaa in xisbiga dhexdiisu kala jab ku yimaado ama dilaac yimaado sida markasta oo shir xisaabta sumaalilan qabsataba daadaha ee caamka ah waxaa hangalka la soo kacay oo xisbiga ka dhex galay garab la baxay garabka toosinta xisbiga wadani intee in la eg buu ku keeni karaa dhaawac siyaasadda wallaahi xisbiga maxamedow markaad arrimaha aad aada u yara eegto horta waxaa jira xisbigan waxaad moodaa isbahaysiga qoladan la yidhi dadkuqolada gashay ee kusoo baxda iyo kuwa toosintamaxamedow dadku waxay leyihin intooda badan markan si niyad furan oo saxa aynoo hadalno xisbigii dudmada weeye bay kuleeyihindudmada dee waxa weeye nimankii kasoo duday kulmiye iyo kuwii ka duday berigii hore u cid inta badan ayaa horta meesha isugu mid baa la yidhi xaqiiqu weeye meesha maxamedo isugu yimaadeen taan markaa ay dadku leyin waa xisbigii dudmada dad soo wada duday dhinac walba ayaa ku bahoobay wada cadhaysan taasina waxaad anigu waxaan dhibaato la xadlay inay u keenaysaan xisbiga arkaa waayo waxa weeye dadku waa kala mabaadii haddaynu maxamedo in yar dib ugu noqono dee wadani waxa weeye waa garab ka mid ahaa xisbigii ucid dee gudoomiyuhuba uu maanta musharaxa madaxweynaha xisbiga wadani cabdiraxmaan aasayaashii weeye haddana wuxuu ahaa dee xubin sarkaal sare oo raggii kasoo jabay weeye ina uurcad markaad eegta raggan dee madaxdee hogaanku nimankii ucid kasoo duday ahaa dhankana waxa weeye imika intan badan dee la yar buunbuuninaya eeadigu waa dee markay dadweynaha markay luqad ahaan wuxuu sameyna waa nin soo duday ama ha soo jabay maxamedow wuxuu usoo dudaymarkaa nimankan kale laftigooda maxamedow waa nimankii kasoo cadhooday dee kasoo duday un xisbigan kale xisbiga xukuumadda ee kulmiye anigu markaa waxaan arkaaba dee siyaasad ahaan dad isqaadan karayaba inaanay ahayn dildilaacyo badan baa maxamedow durba muuqda iyadoo dadka qaar si frangliya marka si toosa maxamedow loo hadlo dee daacada ay leeyihiin masalan ba horta qabiil ba haba lagu saleeyay gudoomiyahan xisbiga oo kale dee waa wax mustaqbalka wuxuu noqon doonaa aan la garanayn markaa dadkii taageerayay oo kale iyagu waxay leeyihin wax sugan maaha wax suganoona maanta ku taageera ninka meesha ma yaallaan ee waxaa la yidhi awalan ku meel gaadh baa tahay cabdilqaadir bacda adigu 54 cisho kadibna haddaynu guulaysano weye waa if marka mawduuca haddaynu soo gebagabayno sideedaba had iyo gooraale mushkiladu weyni waxay ka taagan tahay xisaabta siyaasadda ee somalilan in had iyo gooraale marka lasoo dhigo halkaa nin murashaha oo madaxweynenimo u ordaya markaa inaan inta badan isaga cidiba la tartaminee isagoo nin gaaraho wixiisu bisid yihiin uu noqdo sidii kulmiya kusoo caano maalay sidii ucid kusoo caano maalay sida hadda wadani ku caano maalayo had iyo gooraale waxay mushkiladda iyo dildilaacu ka yimaadaa iyo faganku waa ku-xigeenka ku-xigeenkuna had iyo gooraale waxaa loo baahan yahay inuu noqdo nimay isfahmi karaan oo wada shaqayn karaan ninkan madaxweynenimada doonaya miyaanay habooneyn markaa in mawduucaaba qodobkaaba dib loogu noqdo oo madaxweyne ku-xigeenku ninka u tartamaya inuu noqo nin la doorta eh oo had iyo gooraale doortaba u magacaababa ninkan madaxweynaha markaa doonaya u ordaya si khilaafka noocan iyo dhibaatadan loo yareeyo miyaanay xal u noqonayn dhibaatada marba soo noqnoqonaysa axsaabdaruna ka muuqata haddaan ku horeeyo axmed
ninka ku xigeenka mar walba noqonaya uu noqdo nin la magacaabo oo weliba uu magacaabo ninka madaxweynenimada doonaya si dhibaato iyo maxay ahay toy muran iyo jiitama iyo dildilaac xisaabta ku yimaada iyo looga baaqdo nimuu la shaqayn karayo isagu cugto inuu noqdo in xeer hoosaadka iyo lagu bireeyo xeerarka axsaabta miyaanay taa ka qumanaateen waxa mar walba inagu goodi furankeena buu keenaya ee axsaabtana markaa dhaawacaye u geysanaya maxay ahay to mashaakilka weyn kulmiyaynu ogeyn wadani baynu aragnaa u cid baynu la soconaa horta midwaa xalka xalkii baad imika ka hadasho waxay macnaha waa xalkii no problemka oo waa dhibaatada dhibaatada haddaynu dib ugu noqono dhibaatada waxaa keena horta nidaam qalooda waa cadaalad waaya kan laftiisa aad sheegaysaa imika haddii uu cadaalad helo in la istoorto mu ahaadeen dhibaato ma keeneen ee waxa mar kasta dhibaatada keenaya waxaa iska muuqataa mar kastaba xisbiyada qaarkood in lambaal maro oo layska agmaro bini aadanku waxbay kala qortaan waxbay qortaan waxbay dhahaan waxaasay noo dastuura waxaasay ku dhaqmaan waa nidaam ha aynu qaadanay ee qarbiga ah aynu reer galbeedka aynu qaadanay waxaan wax iyagu wixii ay qorteen bay ku dhaqmaan oo ay dhahdaan oo kaad sheegaysa waa nidaam iyagoo ay dhaqday waa maraykanka iskaleho waa inuu qofku madaxweynaha ordaya u soo magacowdo ku-xigeenkiisa isagaa iskale kan la wada dooranayana waa kan inagu aynu qaadanay wadamada qaarba ayagana leh marka waxa weeyaan haddii madaxweyne ku-xigeenka dhibaatadu uu keliya maaha waxa weeyaan cadaalad darha meesha mar kasta imanaysa haddii aan imika hadalkiin ur dib ugu noqdo imika madaxweyne guxiyeen baa la dooranay wax la dooranay mashu musharax wuxuu yihi cirraaniga halyaan layla tartan cid kasta oo stri la tartan xusbu gudihiisa ama erguu dirtay ama ku-xigeenkiisiina wuxuu halala tartamo way dhacdaa nimanka maanta ka soo cadhooday kulmiye ishuugana ka soo cadhoodeen u yidhahdeen lama tartamin ma waa la tartamay kulmiye hore axmed xuseen ciise isaga ka tanaasulay anigu xubnihii ergeyadan kamid isaga ka tanaasulay axmed xuseen ciise maalin dhan baa la baafinaya lahaya la tartamaya marka waxaan leeyahay dhibaatadu ma aha tan aan sheegayno oo iminka tan ku tusay waxay nimanka maanta isbahayska ka soo cadhooday wadani kulmiye wadani kusoo biiray waxay yidhaahdeen xusbii kulmiye laguma tartamin oo mujaahid muse bixila lama tartamin daba saasaan uga soo cadhoonay haddana waxay cumaamadeen oo ay cumaamadeen cabdiraxmaan cofro kanaha la tartamay yidhahdeen haddii for example groupkoodii ay wax doonayeen kooxdoodii haddii ay wax doonayeen maxay ula tartami waayeen odhan waa gunta heshiiska ku darsadaan war ma ogoshahay inaanu kula tartamo cabdiraxmaan cofro yasorno ha iyo maya mid noo sheeg hadduu yidha haa ila tartama waanu kugu soo bin haddii kale dee waxay noqdeenu sidii odaygii yidhi islaanta usta ay soo martay ku yidhi reer ka horre mikay balaayo kusii socotaa yidhi balaayo kale xusbii wadani soo gashay uunbay noqdeen marka waxa weyaan mushkiladu waxa weeye kama haddii kan la qaato ku-xigeenka uu isagu soo magacowdiyo haddii tan lagu dooranayo labada la qaato waxa problemka keenaya waa cadaalad darro cadaalad haddii loo sameeyo qofka waxaa ku qanci karaa qofku in cadaalad loo sameeyo inuu arko si xoro in loo dooranayo inuu arko xubnihiisio loo ogol yahay inuu ogeya nidaamkii xusbiga uu ogeya oo lagu dhaqmaayo shalay haddii uu ahaa axmed muumin said hiro geesi u ahaa oo uu ahaa ninka ugu hadalka adag leh wadani u hadla oo uu ahaa ninka ka hadlaya meel kasta u cabdiraxmaan cofro uu ku faanayay uu lahaa ninkaasaan haystaa maanta markay doorasho timid inuu kusoo tartay weliba gacanta isagu u taago cabdiraxmaan ninkii kale u taago de waxa weeyaan ninku qolku cadaalad waayo de waa cadhoonaya maaha waxa uu iskaga tegay lakiin cadaalad buu ku qarci lahaa in wixiisa loo ogolaado nidaamka la waafajiyo xubnihiisa loo daayo dabeedna si xor oon xubnila kordhin markuu arko markaa qofka markaa artay wixiiba dhinaca ka loo rogo de wa uu imanaaaxmed idinku ma qudaraynaysaan qoryahaas inay idin yimaadaan muumin seed iyo qoladaa towsinta la baxday oo idinku soo biiraan ka kulmiyahaan de horta haddii ay go-aansadaan iyagu inay kusoo biiraan xusbiga oo ay yidhaahdaan waxaanu anagu kusu go-aansanay inaanu kusoo biirno xusbigu gacan furan bu kusoo dhaweynaya
waxaanaga qaar kaloo naga tegay waa halka tegay baa iyaga u tegay marka aan xusbigu wuxuu gacmo furan kusoo dhaweynayaa hadday iyagu goostaan oy go-aankuga qaataan ah inay xusbiga kusoo biiraan oo ay isaga tagaan xusbiga ay isqabteen annagu waan soo dhaweynayna waxaa sidoo kale ku jirta ololaha iyo dhibaatada wadani ka dhex taagan qeyb baad ka tihi hadday xukuumadiina noqoto iyo hadday xisbigiina noqotaba qori dableh ayaad kula dhex jirtaan oo ku shidaysaan oo ku babinaysaan si khilaafkoodu uu samada usii qabto maxaa ka jira arrinta waxba kama jiraan bini aadamku siisaba dhaqanka uleeyay waxa weeye guuldarada ma aqbalo oo ma aqbalo guuldarada ku dhacday waa inuu sabab yeelo odha maxamed baasha ay suuldaaray islaan kale halka ay soo martay oo dhirbaaxday hebel baalka iga soo toosh u qabtay in waxa yidhahdo weeye waa xusbigu marka inuu isagu nadiif yahay uu cadaalad yahay xusma urur kasta ama meel kasta oo bini aadan isku yimaada haddii ha wixiis wax la wada arkayo oo hufan haddii cid kasta ay istiraahdo soo farigeli waxa loo xaqi qabanaysaa ma jirto laakiin markaan arkayo anigu waxaan dhex taaganahay iyo waxaan samaynaya iyo waa inaanu guuldaradan aqbalinayo cid kale iskaga sheega nahdo kulmiya waa xusbi qaran kana waa xusbi qaran wax alla wuxuu saameyn ku yeelanaya ma jirto uu ku yeeli karaa cadaalad haddii isagu cadaalad fasho de muxuu ku samayn kari lahaa kulmiya waa tahay weli waxaad nagala socotaan star t v si toos ah magaalada hargeysa waxaanu weli ku guda jiraa barnaamijkeenii la baxay naqaysiga wararkii toddobaadka waa foolaadkii wararka ah sida aynu la socono ama la filayey waxaa 25-kii bishan oktoobar ay aynu ku jirro lagu waday in magaalada burco markaa laga fidiyo oo halkaa uu ka bilaabmo shir ay isugu iman lahaayeen dadyowga ka socdaa degaanada buuhoodle gobolka sool iyo bariga gobolka sanaag iyo xukuumadda somaliland madaxweyne axmed maxamed maxamuud siilaanyo ayaa shirkaasi ku baaqay muddo haatan laga joogo bil ku dhowaad hase yeeshee ma dhicin maxaa sababi karaa oo keeni karaa in shirkaasi uu dib u dhaco isagoo ahaa markaa shir aad loo sugayey oo ahmiyaddiisa lahaa marka la eego baahida hoosta ka xariiqaysa in dadka wada leh ee ku wada nool somaliland marka ay isu yimaadaan oo wax wada yeelasho iyo wada tashi iyo heshiis iyo midnimo markaa ay arrimahooda ku soo gunaanadaan nuur bismillaah maxamed waxa weeye hortaa ilaahay baa mahadle mar haddii ummadda reer somaliland intii maanta ugu dambeysay ay leeyihiin aynu wada hadalno horta waa arrin ilaahay loogu mahadnaqo wax lagu farxo weeye waa wax ka farxinaysa gacalka somaliland kana nixinaysa cid kasta oo uu indhatiray nacaybka somaliland gobollada haddaan si gooniya isu dul istaago aniga waxay horta ila tahay inay kolley xamaan urursi iyo diyaar garow iyo hadiiba idankeeda leeyahay uunay ku jiraan laakiin dadka deegaanka wararka ka imanaya warar wanaagsan oo dadkii maanta aada moodda maxamedo inay u diyaar yihiin nabaddii wada noolaashihii iyo walaalnimadii inay maanta dadka gobolladaas runtii aan ixtiraam iyo sharaf iyo karaamo aada u sarreeyaan u hayo haddii noqoto reer buuhoodle iyo gobolka sool iyo sanaag beriba dad aada u muhiima oo qaranka somaliland muhiimu ah oo hadday noqoto dhaqaale iyo hadday dad noqoto iyo dhinac walba iyo hadday deegaan noqoto ummad muhiima weeye marka anigu waxaan leeyahay kulley waxaad moodaa inay dadkii soo diyaar garoobayaan waxaanad moodaa maxamedo runta marka laysu sheego maanta nabad baa la doonay waay dadka soomaalidu meel kastoy joogaan ama reer somaliland waa la sheekaysa dibaddii baa la wada joogaa hudheel baa lagu wada jiraa masaajid baa lagu wada jiraa waa la isxansanayaa waa la iswareysanayaa yacni dareenka maanta soo baxaya waxa weeye inay dadkii gobolladaasi beriga somaliland ku noolaa ee walaaladeen ay diyaar u yihiin nabad inay walaaladood la wadaagaan waxna la yeeshaan dadgalbeedku oo maalan anigu aan u hadlayo waxay intaydiyaqalbiga iyo dhuuxa iyo laabta iyo kal iyo laab waxay leeyihiin soo dhawaada walaal diyaar bay u yihiin xitaa inay wax badan walaaladood si ay ugu raalligeliyaan uga kacaan waxyaabaha axmedo maxamed oo layaab kale waxaa ka mid a
dibadaan muddo kale dadka waa la wada hadlaa dadku way wada dhasheen waa in aniga abtigi iyo waa dhinac walba dadku dad walaal oo iswada dhalay weeye dad kale tagaya oo kala maarmayna ma dadkii markaan maxamed oo aanu la hadlay garasho maalkii aqoonyahankii iyo looga qaateenkii iyo dadkii dadkan hoggaaminayay ilaa dadku isku mid ma ahe odayaasha madax dhaqameedkii dadkani nabad bay diyaar u yihiin maxamed oo waxba la soo arkay meelihii markii hore la filayay iyo xamar iyo dadku quus ayaa maxamed oo laga taagan waayo dadkan innagu beesha dhexo kale haddaan ka soo qaado waxaynu garanaynaa qiimahooda waxay yihiin baynu garanaynaa waa dad lasoo wada koray dadaynu isku weligeen badal ahayn dadaynu isku dhaqannahay waa inaniyo abtigii waa seedi waa isku maran sidaa timaha waa la isku maran meelna kala tagi waan kartay axmed nuur waxa uu carabka ku dhuftay xamaamo urursi iyo diyaar garow baa dib u dhigay lagu jiro maxaad ku daraysaa bismillah alxamdu lilah asnaa walilahi wasalaatu wasalaam waxaan ku darayaa su-aashu waxay ahayd maxay ahay asbaabaha dib u dhigay shirkii loogu qorsheeyay inuu qabsoomo shan labaatankii bishan october ee gogasha uu loogu fidiyey beelaha bariga somalilan laba qodob madaxtooyadu ku asteysay asbaab uga dhigtay in ay keeneen sababaha dib loo dhigay mid waxa weeyaan in waqti ku filan la siiyo waxgaradka iyo waayeelka beelaha barigu in ay soo dhammaystirtaan waxyaabihi yar ay dhexdooda ahaa oo siyaasadda oo san maxamed oo ognahay goboladan bariga waxaa saameyn badan badan ku yeelatay siyaasado kala duwan ayaa qaybsanaan fara badan beesha beelaha gudahooda ku samaysay siyaasada iska soo horjeeda soomaaliya puntland somalilan oo kale ayaa ku samaysay marka bulshada lafteedii bay qaybisay oo ay kala fogeysay marka arrimaha noocaas oo kale sidii ay dhexdooda ay isugu soo ururin lahaayeen ayaa waxoogaa iyo xukuumaddu ogaatay inay meelaha qaar wax dhiman yihiin si shirku u dhammaystirmo oo ergeyadiisa iyago oo wada socda ay u dhammaystiraan oo dad wada socdo oo dmaqrasa xukuumaddii la hadla oo ay u noqdaan in iyaga waqti la siiyo oo la yidhaahdo bal ilaa waqti kusoo dhammaystiraysaan wixii dhaqabyaha kusoo dhammaystirta qodobka labaad ku jira meesha wax weeyaan waxaa ka dhacay sida maashaleyba dorhaad uu iclaaminayay madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland abaaro ba-an iyo xaaluf baa ka dhacay gobolada bariga waxaana saameyn weyn ku leedahay beelihii godob gogasha loo dhigay ayay ku leedahay oo iyaga laftooda dadkii iman lahaa shirkani waxa ay mashquul ku yihiin inay gargaarkii iyo ka qayb qaataan badbaadsamatabixintii dadka iyo xoolaha inay ka qaataan labada arrimood baa ugu muhiimsan arrimaha shirka dib loo dhigay wuxuu madaxweynuhu sheegay in marka ugu habboonaatay xaaladaas laga baxo inuu u iclaamin doono waa tahay wararbaha soo baxayay hoosta ka xariiqaya in xukuumadda somalilan qaabka ay u waddo gogosha oo ahayd mid fidsan tan iyo intii xisbigaagu talada qabtay labadii kun iyo tobankii laakiin aan wax midhodhalahoo weyni ka soo baxay in xukuumaddu weli qaabkay u waddo dadka dhulkaa degani aanay ku qanacsanayn oo matelin khaatumo oo kale ay arrintaa ka webisay gogosha furxo oo ay leedahay waa arrin lagu kala qaybinayo dadka deegaanka degan maxaa ka jira amuuraha iyadoo noogeyn shirkii oo boogaysa ka horreeyey ee qaybo ka mid a dadka dhulkaa dega gaar ahaan sool barigeeda xudun iyo xaysimo inta ka dhexleh maxaa ka jira in xukuumadda somaliland ay marba doonayso inay qayb la shirto oo aanay dadka hal meel isugu keenin oo aanay aragti guudo caynkaasa ka yeelanayn ay iyaga u kala ab iyo isirtiriso ay u kala qolaba gogol gaara u dhigto taasaa laga daray noocaasaa laga ogeyay maxaa ka jira ma qaba anigu ilaa waqtiga aad sheegtay waa runad somaliland wuxuu mar kasta madaxweynuhu ku baaqiya xukuumadda ku baaqaysay inay gogol u fidisay tan maanta maanta waa maalintii ugu dhoweyd mar kastana gogolaha waxaa saameyn ku lahaa kala qaybsanaanta aan sheegay anuu kuu sheegay oo wax u qabsoon waa shir gogol la fidiya waxa ugu yaraa inay beesha ama beesha bariga ay kala qaybsanaayeen
oo ay siyaasadda iska soo horjeedeen oo ay anay ku mideysnayn taasun ba xoog wadaday maro taa un ba markaas ta xooga tan maanta loo siiyay waqtigana dawladdu waxa ay ka gaabsato ay dib uga noqotay oo ay afar ay qaatay in ay isku deyso iyaga wax ka soo dhaxbaxay oo wax ka soo dhaxbaxan oo iyo oo mideysan ay u yimaadaan gogosha waa tahay qodobka saddexaad ee barnaamijkeenan qaysiga wararkii toddobaadka hadii ay u gudubno maanta waxaa dalka ka aanbabaxay wafdi dhowr xubnood ka kooban oo uu hogaaminayo madaxweyne axmed maxamed maxamuud siilaanyo oo booqasho rasmiya oo lagu soo marti qaaday ku tegay sida afhayeenka madaxtooyadu shaaca ka qaaday waddanka ethoobiya magaalada addis ababa muxuu yahay ama noqon karaa qastiga iyo ujeedada inta la sheegay ka shishaysa iyo daaha dibadiisa laga dheehan karaa ama laga dooni karaa wafdigaasi halkaa u tegay bismillah wax wey horta de ethoobiya waa dalan jaarnahay waa dalka qura ee ku yaalla bariga africa eenu xiir siyaasadeed leenahay wax weyaan markaa waa kow horta madaxweynu martiqaad rasmi ra-iisul wasaare ethoobiya ka helay kolley waa wax u gaara wuxuu kala hadli doonaa waxaynu ognahay maaha laakiin inta aynu qiyaasinayno ama aynu arki karno uu waxa ugu muhiimsan baan isleenahay waa arrimaha kolley nabadgelyada gobolka wadeenu awalba aynu iska kaashan jirnay haddii aynaan isleeyahay ana arrin way soo raaci kartaana waxaa laga yaabaa inay soo raaci karto ay ka wada hadlaan waan ognahay somaliland shirkada d p world bay la gashay hadda heshiis ethoobiyana waxay waa consumerka ugu weyn ee isticmaalaya dekedda maanta aynu hayno marka waxa uun baan u malaynaya sidii ay agreement labada dal ay qaabkii ay ugu wada faa'iidaysan lahaayeen heshiiskaas ay lasoo gashay ethoobiyana u isticmaali lahayd dekedda in ay tahay iyo arrimaha nabadgelyada oo ah anu geeskan africa hadda ethoobiya lafteeda de waxaa mushkilaad baa ku furan marka si ay qaabkii iskaashi xagga nabadgelyada uga sameyn lahaayeen unbaa ugu muhiimsan dhowaan markii madaxweyne axmed maxamed maxamuud siilaanyo safarka ku tegay waddanka isku daka imaaraadka carabta waxaa soo baxay warar hoosta ka xariiqaya in madaxweynuhu halkaa kula kulmay xukuumadda isku daka imaaraadka carabta oo markaa imaaraadku ay somaliland ka codsadeen saldhigiyo military inay ku yeeshaan saaxib ama berbere taana in laga aqbalay oo madaxweynaha iyo wafdigu ama dowladda somaliland ay isafgarad guud ay ka wada gaarayeen in saldhiga halkaa laga bixiyo ma laga yaabaa safarkan ka yimi dhinaca ethoobiya in madaxweynuhu martiqaadkan ka yimi dhinaca ethoobiya madaxweynaha hadda loogu yeeray wax yar kadib markuu kasoo laabtay safarka hore ee ballanqaadkaasi ku dhacay iyo wadahadalkaas arrintaa saldhiga military ma laga yaabaa inay tahay tabiya kabadhibaanka ah ee loogu yeeray loogu martiqaaday ay ku tageen wafdiga somaliland oo uu la socdo wasiirkii arrimaha dibadda iyo kii madaxtooyada bismillah horta arrintan saldhiga military ee ay sheegeen waa uun arrin aynu saxaafadda uun aynu ka maqalnay oo si aad u sheegeen macn haddii lanala soo qaada ba ayuu yihi wasiirkii ka hadlayay waanu soo dhaweynay dhinacan waxaan ka taaganahay waa mar labaad iyo arrin kale oo u ah somaliland in ay danayso cid kale inay base military ay ka yeelata waa sida d saldhig ay ka yeelata waa arrinta d l aynu kala diidayna waana arrin uun ina khusaysa laakiin haddii ay ethoobiya u malayn maayo anuu husaynaya saldhig military wuu husaynayaa oo carabi sideeto oo weliba masar dhulku yeelan karto anu u malayn maayo taas dadku isku xidhaan xidhiirka masar ay ku yeelanaysa imaaraadku saldhig uu leeyahay waa waxaan u malaynayaa inay tahay wax aan jiraynin laakiin haddii ay dhacdo waxaa laga yaabaa ethoobiya inagoo interest baynu leenahay oo waxaanu leenahay dan gaar oo siyaasadeed baanu leenahay ethoobiyana danteen aynu leenahay ethoobiya waxaynu ka wada shaqaynaynaa un inta aynu danteennu iska khusayso haddii ay iyagu markaa u arkaan khatar danteenna waxaa haboon inaan ka qancina inu khatar ku inaynay khatar ku ahayn khatar anagu kuma aha waxaan anagu heshiisana wadno fahamna laga soo qaato waana wax possible inay kala hadli karaan ethoobiya waa tahay nuur waqtiga uu gabagaba ah inta aynan qodobka u dambeeyay u gudbin laba saddex erey ha maxaa
maxaad u malaynaysaa maxamed anigu horta waxaan u malaynayaa arrinka aad sheegtay baseku saldhigga military ay imaaraadka Soomaaliland siisay dadweynuhu arrimahay aad iyo aad uga hadlayaan weey imaaraadka iyo markaad eegto masar oo kale iyagoo haddana waddamo carab ah haddana waxa mooday inay siyaasadoodu yara kala fog tahay Ethiopia waa suuragal inay iyaduna ay dareen ka qabto kaas waa run oo dee saldhigga military-ga waa la weydiisay si official loo weydiisay aqbalaadna waa la keenay sida dee wararka aynu ku hayno marka kulley waxa weeye wada tashiga nabadgelyada Ethiopia laftigeeda dhibaatooyin baa ka taagnaa ayaamihii ugu dambeeyay inkastoo iminka la xaliyay laakiin haddana laba wadan oo saaxiiba madaxweynaha iyo laakiin arintaasi arinta DP World oo markii horeba dee waxna anigu dhageystay Axmed Suleiman ninkan dee DP World ee gudoomiyaha waa isagaaba sheegay waxyaabihii ugu horeeyay noo soo bandhigay ee nagu dhigri geliyay inaannu ka dib barbaro ka samaysano halkaas ana dhageysay isaga wuxuu dhigay ra'iisul wasaaraha Ethiopia ayuu ahaa ee kulli markaa aniga waxa ila tahay uu dareen baa jiray walla iswareysanay wardee maxaa jiro oo saldhig waa kamid DP World waa kamid arrimahan dee Ethiopia ka soo cusboonaaday waa kamid iyo sidii caadi ahayd nabadgelyadii iyo iskaashiga waa tahay war jiraaba cakaaro iman codobka u dambeeya ee barnaamijkeenan ku saabsan wararkii ugu waaweynaa ee toddobaadka waa barnaamijka la baxay naqaysiga wararkii toddobaadka ee idinkoo wali si toosa nooga daawanaya istiidiyaha Star TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa waxa aynu la soconaa in abaaro ba'an ka jiraan Soomaaliland qayb ka mid ah waana wax soo noqnoqdo sanad walba laba jeer ama mar aynu la kulanno maxaa diiday in la helo qorshe iyo tababarsho lagaga hordegayo amuuraha bismillaah alxamdulillaah wa sanaa ilaahi wa salaatu wa salaam marta waa arrin fiican oo ro in duruufta jirta la taabto maxaa sababay iyo maxaa lagaga bixi karaa labadaba in la taabto waa mid asbaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah dadkeena oo iska dad reemiya aqoontuna ku yar tahay waxaa jirta adduunka waxa la yiraahdo isbedelka cimilada oo xilli roobaadkii xilli uu day jiray oo isbedelay maaha masiibo isbedelka cimilada taynu ka hadlaynaa waa baadiye biyo waxa maqan baadkiya biyaha hadii roob horto miyaan la kaydsan karin oo mashaariic la samayn karin lagu kaydinayo biyaha waa tan soo socon dhaqanka aynu xoolaha u dhaqanno waxay ahayd inuu la jaan qaado isbedelka cimiladan iyo isbedelka dunida ku yimid maanta oo ama dowladdu ha u qorsheyso ama aqoon kale ha la geliyay in waxay ahayd qaab nololeedka xoolaha maanta loo dhaqanayo in lagu saleeyo maanta qaabka cimilada isku bedesha oo halkii ninku intuu 100 halaal noqdo uu ka wareejinayo uu ka guurayo maanta ma jirto dadweynuhu koray oo qaybana soo batay baan ayaan u suurtagal ahayn dhulkii oo yaraanayo oo xaalufna ayaan ka mid ahayn marka in qaab qorsheed ku jahaysan dadkan iyo xoolaha noloshooda oo qaab casri oo xoolaha inta la yareeyo in yaro ku filan oo qofku uu beer ku haysan karo uu doog u beeri karo caws u beeri karo oo uu siin karo biyana u heli karo oo uu ku raadsan karo in loo sameeyo ayaa muhiim ahaan dhahayd qorshe noocaas loo soo saaro waxaa kaloo iyagana muhiim ah waxaan dhulkeenu marba roobda ayaa biyaha qarqaya dooxyada fatahaya ma jirto nidaam qorshaamaqancidiilahayna waa xukuumadaha iyo xisaabta siyaasiyeed ka mid kainay la yimaadaan owaxaan isleya malaa de inaga imika waxaba de nula daalaa dhacaynaa xagee tabar noqoto oo in waxa qoraynu maanta samayn karnaa waa abaabul dadweynaha gudihiisa ah laakiin dhaqaale ahaan maanta daamis aynu saaxibno waa tahay eriga ugu dambeeya roobdoon baa la samaynaya lagu dhawaaqay madaxweynuhu ku dhawaaqay in la qabto maanta arbacadii mashruucdan horta maxamedo intaan in yar ka idhaah anigu waxaan filayaa inaanay arrinta inaanay madaxweyn inaanay dowladda iyo xisbiyaduna aanay khusayne dadka reer Soomaaliland ee dhaqaalaha inaynu dhammaanteen isu tagno oo inta dowladda iyo magaaladii dhisnay inta dadku isu tagaan oo iskaashato la sameeyo balliyada iyo dooxyada la xidho dabeytana ay dadku beeraan oo la isu tago oo dowladduna ay jihayso iyaduna waa muhiim roobdoonta madaxweynaha haddaan maxamed uu soo noqdo waa arrin aad u wanaagsan khayr allah siiyo axmed maxamed maxamuud siiraaniyo waa nin kolley horta xagga khayrka ku suntan idaacat alqur'aan alkariim sameeyey waxa wanaagsan in ay dadku kasoo wada qayb galaan roobdoonta arbacada
oo ilaahay si daacad loo baryo oo diinteena iyo sharafteena iyo karaamadeena lagu soo noqdo oo ilaahay la baryo weeyo aan hay'ad iyo cidna la baryine cidna uma maqnay ceelna uma qodnay Soomaaliland inagu isku tashanno aynu arrimahaynu ilaahay baryo intaan waxaanu ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii naqaysigii wararka ah iyo toddobaadka waanu ku soo qaadanay natiijooyinkii ka soo baxay shirkii golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka wadani shirkii markaa isna lagu wadeey inuu ka furmo magaalada Burco ee nabadda gobollada bariga iyo Soomaaliland oo isna baaqday iyo sababaha markaa keenay wafdi uu hoggaaminayay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo waddanka Itoobiya u kicitimay iyo abaaraha Soomaaliland qaybo ka mid ahaa tan gabagabeynaya iyo roob doon maalinta Arbacada ee fudayn ugu soo haysan la isugu soo bixi doono jidadka waaweyn ee magaalooyinka iyo degmooyinka iyo tuulooyinka Soomaaliland oo alle lagu barayayo ayaanu markaa ku soo qaadanay waxaana igala qayb qaatay Axmed Maxamed Cumar oo Talyaani loo yaqaano oo ka mid ah ragga firfircoon ee hormuudka ka ah xisbiga talada haye kulmiye iyo Nuur Xaaji Xuseen Cumar Xaashi oo ka mid ah bulshada rayidka ah ee ka howlgala magaalada Hargeysa Maxamed Aadan iyo inta xagga dambe kamaradda Nagiib Tobanin ee hawsha wada aad baad u mahadsan tihiin tan iyo inta aynu mar kale hawada ku kulmi doonana waa Maxamed Baasho oo idin leh nabadgelyo sidaas iyo nabadgelyo iyo nooli kulantay. Haday dawo bukoto mahalagu tabiba Haday dawo bukoto mahalagu tabiba Watil mal ladaho yagde kuma habone